taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Sool oo dhawaan loo soo magacaabay qaybta booliska ee gobolka Sool Maxamed Saleban Gooni ayaa si weyn lagu soo dhaweeyay duuleedka magaalada Laascaanood. Soo dhaweynta taliyaha waxaa ka qayb qaatay maamulka gobolka Sool ka degmada Laascaanood waxgarad cuqaal haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyagoona si wada jir u soo dhaweeyay taliyaha cusub. Taliyaha waxaan leenahay ku soo dhawow gurigaagii degmadaadii gobolkaagii oo in badan aad ka maqrayd anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka kan wakiila maayarkii degmada waxaan leeyahay ku soo dhawow taliye magaaladaadii gobolkaagii xilligaa kululoo si aad u kululiya daraaddeed hadalka waa soo gaabgaabsanaynaa. Waxaan leenahay taliyihii horena si fiican buu noogu shaqeeyey, waxyaalo badan buu qabtay oo ay ka mid yihiin inuu la dagaalamo gobolka, la dagaalamo khamriga, inuu kala dagaalamo kuwa dhulka ku habsada oo xirxidho. Adiga waxaanu ku leenahay waa ku soo dhaweynaynaa, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa inaad cadaaladda ka shaqaysid, cadaaladda inaad kala shaqaysid, ilaahayna kugula garab galo. Waxaan soo dhaweynaynaa taliyaha qaybta ee gobolka Sool ee cusub Maxamed Saleban Gooni, ku soo dhawow horta taliya gobolkaagii, ku soo dhawow degmadii Laascaanood. Weynaynaa taliyaha qaybeedka cusub, waxaanu ilaahay uga baryaynaa in ilaahay cadowgiisa jabiyo, xilkii loo soo doortay inuu maxaan idhaahaa eesaytay uga soo baxo. Waxaa noo joogay nin aanu aad u jecelahay oo ninkii haddeer la bedelay sidiisii inuu kasii maxaan idhaahaa shaqadii uu qaban jiray inuu kasii aanu idhaahno midhakanaaba kasii daran inuu noqdo. Aanu doonaynaa magaalada khamrigii waa laga tirtiray, dadku way u wada ducaynayaan. Soo dhaweynaynaa maqruug baanu ku leenahay gobolka, ku soo dhawow rag iyo dumar waa lagula shaqaynayaa. Dhaweynaynaa gobolka, aad baanu ku soo dhaweynaynaa taliya, ku soo dhawow gobolkaagii. Wakiila maamulka haddeer gobolka xid kastaba waxaan ku soo dhaweynayaa taliyaha qaybta bilayska. Waan kugu soo dhaweynaynaa gobolkii dhammaan, qoraxduna way iska kulushahay. Ku soo dhawow waxdeen saakan oo lagu soo kallahay odayaal iyo cuqaal iyo saraakiil iyo ciidan iyo dumar iyo dhallinyaro iyo warbaahintii iyo dhammaanba, dee aad baan idinka mahadcelinayaa soo dhaweynta aad soo dhaweyseen. Wixii waraysiya iyo wixii faahfaahina iyo wixii maaragtay hawlaada gobolkeenu isla tegaynaa, taliyihii ciidanka booliisku gobolka waa soo salaamayay, dadka reer Laascaanood, reer Sool waa soo salaamayay. Waxa waxay noogu hayaayaan sidaynu hadba u shaqayno, wada shaqayn baa inoo ballana. Ciftax Maarshaal, Badacas 24 TV, Laascaanood.